cabdirasaaq axmed ibraahino ah madaxa siyaasadda iyo amniga ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee kulmiye ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u shaaciyay inuu xilka iyo xubinnimada xisbigaasi ka ahaa guud ahaanba iska casilay, isla markaana uu ku biiray xisbiga mucaaridka ee wadani. Waxaa soo dhaweeyay cabdirasaaq axmed ibraahin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee wadani waxayna yidhaahdeen: anigoo ah cabdirasaaq axmed ibraahim, ahna madaxa siyaasadda iyo nabadgelyada xisbiga kulmiye gobolka awdal, waxaan maanta doonayaa haddaba inaan halkan ka caddeeyo. Nin abwaana wuxuu yidhi 10 sano inaan wada joognay, eega taladiisa tunka hadduu jalada kusoo sidata aqbali maayo. Kadib markaan aragnay habsama socodka aada ku foosho xun leh howlaha xisbiga ee gobolka awdal, kadib markaan eegnay qaabka foosho xun leh xisbiga u maamulaya howlaha xisbiga, qaabka bila xuquuqda ee dadka wadanada xisbiga kulmiya ula dhaqmiya xisbigiisa, kadib markaan ogaanay inaan danta dadka awdal iyo danteeda iyo danta ummadaba aynu ku jirin xisbiga, waxaan maanta aan go'aansaday inaan gebi ahaanba hawshii xisbiga kulmiye aan gebi ahaanba halkaas kaga casilo. Xisbiga kulmiye waxaan leeyahay, cuqla adiga ku baxay kolkan kuu curaaftamay, cirka kolan ka soo dhacana kolan ku cuskan doonaa. Niman waxaa jira aada u qiimo badan oo howlwadeenada xisbiga ee lagala mid oo xisbiga kusoo hungoobay. Nimankan waxaan leeyahay, sidii balanteenu ahayd anigu maanta fuliyiye idinkuna wala sugaynaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan u sheego mujtamaca aadka u fara badan leh guud ahaan intay taageersan, gaar ahaan inta ilaa haybtan kasoo jeedo iyo aqlabiyadda beesha dadka gobolka awdalah, waxaan u sheegayaa halkii aan idiin sahmiyey way caddahay, halkaan marnan insha allah waynu isku iman doonaa, meel baynu wada mari doonaa. Maanta laga bilaabana waxaan jecelahay inaan xisbiga wadani aan garab joogsado, hili hoobeen la garab joogsado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu walaalkeen ogaado runtii inuu xisbiga wadani yahay, xisbiga isbeddel doonka, xisbiga oo shacabka, xisbiga dadku rabo. Waxaan kusoo dhaweynaynayaa garashada uu gartay, kusoo biirida uu kusoo biiray. Waxaan leeyahay welcome, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nagu soo dhawow. Walaalkay cabdirasaaq axmedoob, oon in badan naawilaynay, oon filaynay, oon u gacan haadinaynay, oon u sheegaynay in goobta uu joogo bacad yaallo. Maanta waxaa farax weyni ah abrowdaagay cabdirasaaq axmed oo ibraahin inuu kusoo noqday oo dee runta ay u sheegtay, dantu ay u run sheegtay, ayaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waana soo dhaweynaynaa 100%. Ku jirto ee gartay halka uu Soomaaliland ku urtay uu gartay, taladii ujeediyeyna waxaan leeyahay ka aqbalo oo inta dambay ka soo gaaray intaan albaabadu naga xidhmin. Waa Shucayb Maxamed, kan shucaabiga STV-ga caalamiga ee bulsho, magaalada Boorama.